salaame soomaali dhammaanteed meel walbaad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya ay heestanan hadda dhegaysanayay yacni farxad iyo raaxo midna maanan dhegaysanayn laakiin waxaan arkayay midhaha heesta iyo ereyada ku qoran ee lagu soo qorayo iyo dhibaatada annaga maantana haysata sida ay isu waafaqeen wariyaha qaraxa noo dhigaya weeyaan wariyaha qaraxa noo dhigaya midhaha heesta ku jira looma samayn qaraxa maanta dhacay ka hor way ka horreysay heestani qaraxa hadda dhacay waxay ahayd waxaa ka mida midhaha heesta ku jira kuwa maalqabeenoo minid qura ku taajiray meel kale ha eegina kuwa maalqabeenoo minid qura ku taajiray iyo qaar mooshin wada iyo kuwa malaha kursi waayey heesta iskuma toostoosin karo laakiin midhaheeda iyo waxa haddana haysta sida ay isku mid yihiin ayaan rabay soomaaliya inaan dhiigula dhegaysataan hees iyo dhegeysigeeda kole inooma eka musiibadii qaran ee inagu dhacday ummadda soomaaliyeed waan uga wada tacsiyeynayaa musiibadu markay dhacdo marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay waa alla ka cabsi waa alla ka cabsi wax ka horreeya alla ka cabsi ma jiro xalay xilligan oo kale ahayd markaan halkan xalay aan idinka baryayay inuu qof walba intuu weysa qaato laba ragcadood oo sunnaha tukado oo gamaha cirka u taago oo uu u duceeyo dadkii dhintay ee dadkii dhaawacmay intaa kadibna uu ilaahay u baryo kuwii dhibaatada geystay inuu ilaahay adduunka calaamo ugu soo saaro deg dega oo indhaha noo saaro qaarar baa soo baxbaxaya haddaba ilaahayna waxaan rajeynaya inuu ducadaas naga aqbali doono
waxaan marka hore rabaa inaan murugada idinla qaybsado Soomaaliya dhammaantiin. Waynu wada murugoonaynaa, qof kasta qalbigu waa u gariiraya. Qof maanta waxa dhacay aysan calooshu la rogmanayni inaguma jiro, qof aan ilmaynayni inaguma jiro. Qofka intaasu qof ka ilmaysiiyey ee maanta raaxa adduunka korkeeda ku saarana, waxaan rajaynayaa inuusan kusii saarnaan doonin wax badan. Shalay markii dhibaatadu dhacaysay, markii ugu horreysay warkii soo baxay, waxay yacni tiro kooban baa soo baxday, 50 qof oo dhimashiyo dhaawac isugu jira. Maanta waxay maraysaa inay dadka la aasay laga tiriyey 267 dhaawacuna uu 300 cagacagaynayo. Wax adduunyada Soomaali hore uga dhacay ma aha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan mid dambe uusan inagu keenin. Wixii nagu soo wadanayo inuu Ilaahay uu naga gudbo sharkooda, awoodda Ilaahay baan ka baryaynaa. Dadkani dad bini aadanana ma aha, dad Soomaaliyana ma aha, dad Islaamana ma aha, laakiin waa dad Soomaaliya. Bini aadanimo iyo Islaamnimo iyagoo ka dheer bay haddana weli Soomaali yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan in badan layfka kusii dheeraanin. Murugo iyo oohin iyo calaacal iyo qaylo iyo is-eedayn midina waxba ma tarayso Soomaaliyay. Maanta waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno. Maanta waxaan rabnaa inaynu wax walba oo jira, wax walba oo dhacay, wax walba oo aynu isu geysanayntaynu iska cafinayno, ka walaalowno oo gacmaha iska qabsanno. Dhibaatada inagu dhacday maanta mid eedeedayn u baahan, mid isjiidjiid u baahan, mid kala qoqobnaan u baahan, mid kala sijeesi u baahan ma aha. Waa laga yaabaa inay inagu jiraan mid iyo labo iyo saddex sun wada oo sun inagu dhex abuuraya. Dadkaas sunta inagu dhex wada haddaba Soomaaliyeed waxaa ka mida maanta aad arkayseen isjiidjiid siyaasadeed in Facebookyada lagu soo qoray. Waxataa maanta nabaday aynu ka barooranayno, la ilmaynayno. Waa isjiidjiid iyo iska horimaad iyo wax yar oo aan maclanahayn oo aan meel gaarsiisnayn inaynu isku qabsanno, oo inagu wax walba intaynu isu geysano haddana aynu ummadaha ku dhaleecayno, dowlada shisheeye inaynu ku dhaleecayno. Dowladaha shisheeye iyagu dantooday wataan, dantaada kuuma wadaan. Geed baa waxaa laga hayaa gudinta marka lagu garaaco geedka. Ima aadan geysan buu yiri geedku, haddaanu qayb iga midiha adiga kugu jirinaanay daabkaaga, daabka aad hayo haddaana aniga layga goyn lahaynaanu aniga iga mid ahayn. Ima aadan goyseen buu yiri gudinta. Taa waxaan uga dan leeyahay Soomaali, haddii aana iyada ahayn daabka laysu isticmaalayo, mindida nalo gudinta nalo ku goynayo, gacanta loo isticmaalayo, haddaana gacan Soomaaliyeed ahayn, maanta shisheeye waxba noogumuusan imaan lahayn. Gacanta aanu isku gowracaynana waa mid Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Turkiga, waa walaalo jira, waxay naga mudan yihiin. Waxaan uga abaalgudna ma garanayno. Nalama wadaagaan xuduud, mana jirto wax dana oo ay naga leeyihiin. Xaq dheeraada oo aan ku leenahay oo dusho ka saarin ma jiro. Islaamnimo wax ka badan oo naga dhexeeyaana. Wax islaamnimo ka badan nagama dhexeeyo. Kumanaan dad oo islaama adduunka ka jira. Dowladda keliya ee nala oyday, dowladda keliya ee hadda airportka Aden Cadde International Airport ay ka soo degtay diyaaradoodii ambulance tahay oo daawooyinka siday oo dhakhaatiirta waday, 700 oo qof diyaarad qaadaysa, 700 yaanan odhan cafwan, 700 qof diyaarad qaadaysa ayaa hadda kasoo degatay airportka Aden Cadde. Dadka ugu liita ee halista ana waxaa lagu geyn doonaa Turki, baa lagu geyn doonaa. Dadkii diyaaradaasi la socday mid ka mid ah ayaa ra-iisul wasaaraha airportka kula kulmay, hadda dhowbaan daawanayay. Waxa uu sheegay in sariirihii dadkaasi iyo cusbitaaladii la jiifin lahaa iyo dhakhaatiirtii daaweyn lahayd in intaba loo diyaariyey. Adduunyada korkeeda ma saarna intaa in la eeg
dowlad ku qabanaysa adduunyada korkeeda ma saarna. Markaasaa qaar inaga mid ahi waxay leeyihiin imaaraad iyo sacuudi ayaa nooga fiican, turki nooga fiican, iyagoo markaa ka fikirayo fiirinaya waxa maanta jeebka loo geliyey. Imaaraad iyo sacuudi 2011 kagamay soo degin Muqdisho, laakiinse Erdogan Muqdisho ka soo degay iyadoon shaqsi madaxa uusan Muqdisho soo agmari karin. Dowladdii ugu horreysay ambalaas soo dirta musiibada maantana haysata, caalamka intiisa kale waddan ka dhaca haddii jir lahayd caalamko dhan baa gareeri lahaa, idaacadaha iyo tv-yada iyo shaashadaha caalamko dhan uu gareeri lahaa waddan kale hadday tani maanta ka dhici lahayd ama waddan gaalaaday ka dhici lahayd. Laakiinse waddanka keliya Soomaaliya ay waxaad ogaataan, waddanka keliya aan cidna kuula sinayn adduunyada waddan kale kama jiro oo Soomaali wanaageeda doonaya. Adduunyada korkeeda ma saarna waddan aan Turki ahayn oo Soomaali wanaageeda doonaya. Taa maankaaga iyo maskaxdaada ku hay. Dowlad kale ha barbar dhigin Turkiga, mar walba u duce Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiyo shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga, labaduba duca ayay naga mudan yihiin. Soomaaliyey, waxaad ogaataan haddaba, waxaad ogaataan cadowgiinu maanta Muqdisho markii laga banaanbaxay dad badani waxay lahaayeen Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab dooni mayno. Maaha inay yidhaahdaan sidaa, way saxan yihiin Al-Shabaab hala yidhaahdo. Qaraxa kuwa maanta geystay Al-Shabaab maaha. Xalay baan halkan idinka lahaa Al-Shabaab maaha. Maantaan idinkugu soo celinaya Al-Shabaab maaha. Baaritaan marka la sameynayo musiibooyinka noocan oo kale ah, xaqiiqada in markiiba lasoo saaro aad bay u adag tahay. Bili aadanka Soomaalida laakiin in badan baa maanta ka dhex guuxaysa oo le alla ilaahay yaa saa kuu dhaha, yaa saa kuu dhaha, yaa saa kuu dhaha. Alla ilaahay waa hebele arar, alla yaa kuu tilmaamo qofkaas. Qof walba maanta maskaxdiisa qof buu ku hayaa, ama shabaab ha noqdo, ama siyaasi caado qaata ha noqdo, ama qof dowladda ku jira ha noqdo, ama qof shacab ha noqdo, qof ficil kale u qaba ha noqdo. Qof walba waxbaa, qof uu wax ku tuhmayo, xumaan ku tuhmayo, ayaa qof walba maanta maskaxdiisa ku jira oo uu leeyahay alla waa kaashow, alla waa kaashow. Laakiin dadku iskuma jiraan, dadku iskuma jiraan. Dadka jira waxba dowlado shisheeyeenan eedaynin, imaaraad, sacuudi, itoobiya, waxaasi duulaan bay kugu yihiin, wayna kuu bareereen, kuma aysan qarin. Geedkuna wuxuu yidhi, gudinta wuxuu yidhi, ima aadan goysin haddii aanay kugu jirin qayb aniga iga mid ah. Annaga ayaa isu keenay, annaga ayaa la rabaa inaynu dib isugu noqono, annaga ayaana la rabaa inaynu dib isu baadhno, annaga ayaana la rabaa. Qofka waxaan geysanaya waa Soomaali, Soomaali buu kula yahay, deris buu kula yahay, qaraab buu kula yahay, qoys buu kula yahay, meel buu kula joogaa. Isagii maanta qof aan ka agdhoweyni ma jiro, qof qurana qaraxan ma uusan geysan, qof qura ma uusan geysan, Al-Shabaabna maysan geysan. Labadaasan horta marka koowaad idin xaqiijinaya. Intaa kadib ha loo kala badnaado, laakiin dadka ugu dhowdhow, dadka ugu dhowdhow way ugu badan baa raba halkan inaan idinka xaqiijiyo. Oo loo baahan yahay dowladdana inay maxkamad soo taagto, dadkaas inay maxkamad soo taagto. Shacabka Soomaaliyeed oo adiga lagaa rabaa inaad sirdoon noqoto, adiga ayaa lagaa rabaa dantaada iyo noloshaada. Maanta 600 oo qof ayaan waxaan ku weynay one day. One day maxay tahay? 1 minute baan ku weynay qaraxaasi, 1 minute buu dhacay. Gaadhigan gaboobay ee buux dhaafay ee laga soo buuxiya kimikada, laga soo buuxiya masaabiirta, laga soo buuxiya jingadaha, laga soo buuxiya qumbuladaha, laga soo buuxiya gaaska, laga soo buuxiya wax waliba oo arxan darro ah, kulli qof bila aadanhi waxaa kuma uusan gurin. Laakiin xayawaan bila aadan loo ekaysiiyey oo xaasida bay ahaayeen kuwaasi. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qofarta idinku fiiqo. Soomaaliya aad ka feejignaataan, halka ha iigu soo qoran qofkaas aniga buu wixi leeyahay. Hadeerba haddaad halka iigu soo qorto qofkaasaan wax wadaagnaa oo aad qabiil ku difaacdo, ogow friends Facebookna kama noqon doono, tuka cambaarlana waad noqon doontaa, Soomaaliya oo dhanna ishay kugu wada haysaa ee la soco. Ogow qofkii maanta halka qofka aan ka sheego difaacow, adiga iyo isagu iima kala habeen sokaysaan, ka qaraxa geystay iyo adiguna waxaad ii tihiinseen maka iima kala sokaysaan, la mid badna noqonaysaa. Qof cirka ka soo dhacay ma jiro, qof walba dad baa dhalay, qof walba qoys buu leeyahay, qof walba faamil buu leeyahay. Fadlan
qof dembiile ah qaladkiisa qabiil ha ku qarinin. Fadlan adigoo isleh, qofkan waa kula qabiila difaac. Ha isku dayin inaad dembiga meel kale la doon doonto. Ha isku dayin meel kale inaad la raadiso. Soomaalidu maanta waa wada CID, indhahana u furan, ogaada wax ka qarsoomaya Soomaalida inaysan jirin. Dadka aan halkan ku sheegayna cirka kamay soo dhicin, cirka kama aysan soo dhicin. Dadkani waa dad innaga inaga mid oo innaga ina la dhashay. Cidday doonaan bahay ahaadaan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, I don't care ciddii dhashay, dadkaasi Soomaali baan uga digayaa. Adiga hadduu cid kuugu xigo, adiga ayaa lagaa rabaa CID inaad noqoto oo aad soo qabato. Dadka intaana sheegin, waxaan rabaa wiil aan mar dhaweyd kala hadlayay Muqdisho, xog yar yar oo uu hoose weysiiyey inaan idinla wadaago oo ku saabsan qaraxa, qaabkii uu dhacay, dabagaladii lagu sameeyey, wixii lasoo qabtay. Qarax markii ugu horreysay kulisaan wada ognahay, miidiyaha kala wada soconno, dadkii goobjoogayaasha ahaa, wixii dadka indhahoodu ay qabteen, gaari weyn weyn oo buuxa buu ahaa. Gaarigaasi markuu soo galay jagbeyntigii ugu horreeyey ee uu u socday dhinaca Soobe, askarigii joojiyey ayaa wuxuu sheegay aniga, yacni ma aha waxaadan hubin inaad iska sheegto, aniga ma ihi qofkii taleefanka kula hadlay. Laakiin qaraxu markuu dhacay kabacdi, wiilkii taleefanka kula hadlay baan wada hadalnay ee meesha markaasi ka dhowaa. Askarigii marka gaariga joojiyey waxa uu yidhi, taleefan buu diray, taarikadii buu sawiray, taleefan buu diray, wuxuu yidhi gaariga noocaayo noocaas ee taarikadiisu noocaas tahay ayaan hayaa, ninka saaranna waa nin muran badan, gaariga inuu damiyana uu diidan yahay si aan u baaro. Markuu intaa gudbiyey waxaa la yidhi gaarigii kombyuutarka la geliyay, waxaa la yidhi gaariga taarikadiisa waa la garanayaa, ninka damiinka kaana waa la garanayaa, mulkiilaha waa la garanayaa, meesha uu kasoo galay ee uu hore uga soo geli jirayna waxa weeyaan dhinaca siinka dheer ama kontrolka egas kontrol af gooye. Gaarigu halkaasuu hore uga soo geli jiray, maaha right now, laakiin inuu halkaa kasoo geli jiro ka diiwaan gashan yahay buu markaa askarigii loo sheegay. Askarigii wuxuu ka dalbaday ninkii gaariga waday inuu gaariga damiyo si loo baaro. Gaariga damintiisii qarax inuu isku xidhan yihiin, hadduu halkaa ku damiyo gaarigu halkaas ku qarxi lahaa. Wuxuu sameeyey, wuu dooday, gaariga waa damin kari la ahay, waa kan sidan, wuu la dagaalamay, wuu la dooday, gaariga xitaa wuu kasoo dejiyey askarigu. Kadibna wuxuu yidhi, bal waa yahay gaariga waa damin kari la ahay, aan baakin u leexiye maad in yari sii daysi. Intii buu ku ogolaaday. Marka masiibada maanta aan ku weynay, 600 oo qof in dhimatay, in dhaawaca ay tahay, qaar kalena weli lasii laayahay tiradii, laakiin 600 cagacagaynayso one minute kaas. Intaas ayaan ku weynay. Ninkii marka gaarigii markii uu koray la jaanis baa la siiyey, ninkana waa nin jaanis gaadaya, mana rabo inuu jaaniskiisa iska lumiyo. Wuxuu sameeyey inuu gaariga lambarka ugu dambeeya uu ku wado oo uu baaciyo bajaaj, cid walba, qofkii wadada marayay, mootooley, wax kasta wuu si cardadiq uu kasii dhigay, wuu jiiray suu u ordayay meesha ugu dadka badnayd markuu marayayna waa ka qarxiyey. Intaa wixii ka dambeeyey, maadaama gaarigu uu ahaa gaarigii markii ugu horreysayba macluumaadkiisa la gudbiyey oo ninka mulkiilaha ah, ninka damiinka ka ah, wax walba taleefanka uu askarigu ku diray looga soo sheegay, isla markiiba qaraxina uu dhacay. Ninkii wuxuu ahaa ninkan damiinka qaatay wuxuu ahaa nin hormuud ka shaqeeya, isla markiiba ciidamadii way qabteen, isagii qaar kaloo badan oo meesha joogay. Intaa kadib musiibadana dhacday, lagu mashquulay, kolley sirdoonku howlo kaloo badanna way wadaan. Gaariga intaasi la-eg, haddaba Soomaaliya waxaad ogaataan, yacni caqligan Ilaahay kuuma siinin inaad iska xambaarsanaato oo maalinba jahal laguu kaxeeyo. Waa inaad wax ku miisaantaa, wax ku kala shaandhaysaa, marka wax lagu sheegana aad wax kala fahantaa. Gaariga intaa la-eg ee buuxay, ee kiimikada laga soo buuxiyey, ee qashin oo dhan laga soo buuxiyey, ee qumbulada oo dhan laga soo buuxiyey, gaarigaasi egas control af gooye isagoo waxaa sida muusan soo marin, balcan kontrolkiisana muusan soo marin isagoo waxaa sida. Gaariga horaha uga soo galo egas control af gooye, laakiin meel Muqdisho ka mid a in la dhigay, dadka qaarkood waxay leeyihiin geerish, ayaa gaariga laga soo qaaday.
laakiinse waxa horta kuu hubaala oo xaqiiqo ah oo hubantiya caqligaaga markaad isticmaasho in muqdisho dhexdeedsa gaariga lagu camray, meel kasta qashinkaana laga keeno. Aniga maba aaminsani waxa intaa la-eg oo dhulka saa ula gooyey, guryihii dhulka la gooyey, inuu yahay wax Soomaaliya keliya laga dhex helay. Aniga dibadda in qaarkood laga keenaan umalaynaya oo meesha lagu biirinayay. Bal caqligaaga isticmaalo, meesha duntay inta ay la-eg tahay iyo goofka siday u noqotay oo dhulkii u qodmaday ee dadka 2 days laga soo saarayay, waxa saa u galay lama odhan karo keliya waa waxyaaba raro qarxa, waxyaaba waaweyn oo maskax ay kasoo shaqaysay weeye. Maskax cadow ah, cadow ah, cadow ah baa kasoo shaqaysay. Maskax ugu talagashay inaan Soomaali mid laga reebin baa ugu soo shaqaysay. Maskaxdaasi haddaba cadow shisheeye anigu dhaleecayn maayo caawa, afaan cadow shisheeye ku caayo malihi, waayo gudintu imaysan goyseen haddaanan qaybiga midhi ku jirin. Haddaana cadowga shisheeye iyo dowladaha shisheeye annaga aanan dalban ma aysanna goyn lahayn, annaga nama kareen cadow shisheeye, laakiin annaga ayaana loo soo adeegsanaya, waana annaga waxa isgoynaynaa. Haddaba waxaan rabaa dadka qaraxaan ku lugta leh, waan idiin tirinayaa. Soomaaliya go-aankeedana idinka ayaa qaadan doona. Markaan idiin soo tiriyo dadkan, go-aankeeda idinka ayaa iskale. Waxaan kaloo kaa codsanayaa dadkan markaan tiriyo, fadlan qabiil ha ku difaacin, fadlan dadkan qabiil ha ku difaacin. Waxaan kaloo idinku celcelinayaa 100 jeer qaraxan Al-Shabaab maaha, ama aamin ama aaminin, inta caqligalihi way fahamsan tahay qaraxan Al-Shabaab maaha. Dowladda hadalkeedu wuu ahaa Al-Shabaab, shacabka reer Muqdisho xitaa way yidhaahdaan wama ku qafilmo lagu borograamiyey sidii loogu celcelinay, loogu celcelinay, loogu celcelinay, maskaxooda qabsatay. Shabaabna waxaad ogaataa inuu yahay magacna looga dhex taagay Muqdisho, laakiin shaatiga walba lagu isticmaalo iyo dhibaato walba oo naloo geysanay iyada magaceeda la wato. Dadka haddaba aan rabay inaan idiin sheego, kow waa dadkii u dhaartay shacabka inay badbaadiyaan, haddana ku dhaartay inay gumaadayaan. Bal labadaa dhaarood Ilaah baan kugu dhaarshay isbarbardhig. Waad garanaysaan qofka aan ka hadlayo, wuxuu kitaab gacanta u saaray badbaadada ummadda Soomaaliyeed, haddana wuxuu ku goodiyey gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay qofka noocaasa shuruucda caalamiga ah maxkamad in lasoo taagaabayahay, xil inuu sii hayo iska daaye, xabsi buu ku mataysan lahaa. Ninka la yidhaahdo xildhibaanka la yidhaahdo Fiqi waa ninkii ku goodiyeyey isagoo kitaab gacanta saaray, kitaabka qur-aanka intuu gacanta saaray yidhi, annagu waxaanu nahay dowladdii dabaabadaha wadatay ee Afrika ugu awoodda badnayd, dadkii jabiyey baanu nahay qabiilkayaga, isagoo qabiil ahaan shafka u tumanaya. Qaran buuna gacanta kitaab saaray, shacab Soomaaliyeed inuu badbaadinayo ayuu kitaabka gacanta u saaray, haddana wuxuu ku goodiyey ninka taas sameeyey. Number one buu ka yahay, number one wuxuu uga noqonayaa isagoo dowlad ku jira oo shacabkiisa u dhaartay inuu ku goodiyo dowlad awood dabaan ridnaye. Ma waxaanay farmaajiya kheyra soo dhoodhoobeen baanu u daahaynaa? Xariiq sharci shakhsiga ay xariiqi gaadho isaga ayaa dumada saaranaya, waayo isagaa ku goodiyey. Hadduusan xitaa geysan isagaa ku goodiyey, waa isaga qofka ku goodiyey. Number two, xildhibaan mahad salaad, waa laadarka ugu weyn, waa laadarka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya dhex fadhiya. Horaan kuugu digay, ogow dadka haddaad la qabiil tahay, haddaad leedahay waa adeerkay, inaa adeerkay, wuu ila dhashay, wuu idhalay, fadlan qabiila ku difaacin. Kama awood badnid, kama awood badnid 600 ee qof ee maanta indhimatay iyo inool ah iyo inay naftu ku jirto uuna, kama badnid aa dadkaas, kama badnid. Kitaab bay gacanta saareen ummad Soomaaliyeed inay badbaadinayaan, waxayna ku goodiyeen ummad Soomaaliyeed inay xasuuqaan, ayay ku goodiyeen. Daarta nimankii kasoo dhigayey, daarta nimankii kasoo dhigayey magaalada ay degaan yay u dhaaranayaan, shacabkii iyo qarankii u dhaarteen.
maxaad ka filaysaa dadka noocaasi? Qaraxan iyaga ayaa dusha saaranaya. Waxa soo raaca Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid ninka la yiraahdo, waa number 3. Waxa soo raaca oo 8 ku noqonaya shantii oday Ismaaciil isugu tagay. 8 qof meeligaga qora midaan qaraxa ku lug lahayn kuma jiro. Waa loo kala badan yahay, laakiin midaan qaraxas ku lug lahayn kuma jiro. 8 qof baa maanta qaraxa lagu xasuuqmay dusha saaranaya, kumana dambaabayo. Waa xaqiiqo ama hala soo ama meel kale madaxa ha loo saaro ama Al-Shabaab ha loo bixiyo ama meel kale ha lala aado, ciddaa doonta u gee, ciddaa doonta u gee. Waa kursi doon iyo mooshin doon iyo wado walba waan maray, laakiinse ugu dambeyntii nimankaa maxaa haya? Waxa ay doonayaan maxay yihiin? Shanta oday iska daa, mahad salaad, laadarnimadiisaan soo noqonayaa. Laadarnimada mahad salaad Soomaaliya inaad iska ogaataan weeyaan. Ninka ugu laadarsan weeyaan, laadar haddii aydan fahmaynin, kolay fili qofkii daawada uu garanaya. Waa qofka ugu tuugsan, haddana tuugnimadiisa aan la fahmin weeye wixiis uu qarsoon yihiin. Waa ninka qorsheeyey ee maleegay dhiibitaankii qalbi dhagax, si cad iyo si dadbanba, si cadna ku dhiibo, saxiix ku dhiibay, si dadbanna ku dhiibay, oo kasoo dabay ilaa iyo Kismaayo. Dowladda sharafteeda si uu dhulka ugu galo, dowladda si uu hoos ugu dhigo, shacabkee dowladda si isaga hor keeno. Waa ninkii number 1 la ooyayay beenta ee la taagnaa idaacad walba iyo TV walba. Dowladdu hays casisho, hadal kale afkiisa kama soo bixin. Dowladdu hays casisho, dowladdu hays casisho. Muxuu is yidhi marka qalbi dhagax waxba kaga qaadi kari weyday, oo mooshin waxba kaga qaadi kari weyday, qarax baad maanta wax kaga qaadaysaa bas jiri. Shalay aniga sawirkiisa markaan arkay saasaan u fiiriyay. Psychologically haddaad wax fahmayso, dagarqabe isma qariyo, dagarqabe isma qariyo marnaba. Waa dagarqabe mahad salaad. Fiqina wuuba cadaystay sawirkiisa, halkaasuu kasoo goodiyey. Ninka intuu cadaada taga yidhi ciidda bartani waa bartii laga dumiyey buu yidhi dowladdii dhexe ee Soomaaliya, umana daahayno buu yidhi. Farmaajiye khayre waxay soo dhoodhoobeen. Ninka maxaa ka qaylaal siinayay? Qabiil ba ka qaylaal siinayay? Kursi, kursi maanta shacabka u rogmaday, kursi dartiisa maanta shacabka loo dhameeyey. Haddaad ogtahay iyo haddii aad iska indhatirayso iyo haddaad runta qaadanaysa iyo haddaad diidaysaba, waxba ha ku gabanin. Shabaabiyaan lagugu soo shabaab waxbayaan lagugu soo gabanin, shabaab waxbayaan lagugu soo gabanin. Shantooda Ismaaciil ay ku jiraan waa loo gihin ama waxbay ka maleegayeen. In Cabdirashiid waa laadarka ku xiga, waa laadarka ku xiga weeyaan. Labada nin oo ugu laadarsan waa in Cabdirashiid iyo Mahad Salaad. Hays oran haddaad shacab Soomaaliyeed tahay, shacab xalaala haddaad tahay, ninkaas adeer buu iyahay. Hays oran ku qabiil baanahay, hays oran waxbaanu wadaagnaa, hays oran walaalkay hadduu ahaan lahaa, adeerkay aabbahay la dhashayna hadduu ahaan lahaa, halkaasan mindi ku marin lahaa. Iska daa taageero iyo difaacan cid ka hor istaago ka celiye. Dowladda Soomaaliyana waxaan ku codsanaynaa 8 qof ee aan sheegay in maxkamad la soo saaro. Qaran bay ka galeen dembi, waa lagu cafiyey, shacabkii baa qayliyey, waa gumaadeen, dhulkoodii baa la iibsaday. Dadkana raaciya, dadkii qaylinaya ee lahaa, maxaa dalkayaga loo gaday? Dalkayagu xaraash ma aha. Sidee bay u qayliyaan? Waa inaynu raacsiinaa, waa inaynu dowladdan ku fashilinaa. Farmaajo iyo khayre midna ma aadan dilin. Cadowtinimo aad u qabto farmaajo iyo khayre haddii aad maanta shacabkaaga u dhammaysay. Ogow qiyaamaha meesha aad ka gelayso. Haddaad maanta ka baxsato aad istiri dowladdan waa dowlad tamar daran, kuma ogaanayso, waxba lagaama qaadi karayo. Tirada waxaan ka reebayo 9 kaga dhigaya, cafwan, qofka 9aad waa ninkii taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee iscasilay 2 days ka hor. Qaraxa ma maalin buu ka horreeyey mise lama ka horreeyey? Before uusan iscasilina, bariiruu tegey. Bariire markuu tegey, gaadhiga waxuu kasoo galay ila taliye ciidan buu ahaa markaas. Caqligu ha shaqeeyo, afkooyuu kasoo galay, egas kontrol afgooyey.
عقلك ها شقيه صومالي عقلك ها شقيه شعبو قفبه وحلو وذاقه قفبه وحلو وذاقه كواس ارحني قبيل من ماله ولا له دل ما ذي الردود ادي الردود ددكودي هبريرهود صومالي واسدا سوكالي واساس اسوكو دفنتها عد يا قبيل مكالا لها صومالي واويل يا ابيه يا ديركي يا ابتيجي قبيل ملاها دتكاسي قبيل ها كدفاع دتكاس وهداد آيها قدوني سيديو نلاش هذا صومالي اي قبيل وادركتين ميش وين قارسي اي مانتا صومالي اي صومالي اي هل مدباد وحكون نقون كرتا هل مدباد وحكون نقون كرتا اديق انا نوفير قبيل اديق انا نوفير عيد اديق انا نوفير مرقارة اديق انا نوفير مامول باس اديق انا نوفير مقالة قونية اديق انا الميلك لأو ايجن صومالي اي مدباينو نهاي هل دولدنا وينو نهاي halka dawladda aynu haysano dhamaanteen inaynu noqono ayaa laga rabaa wadamada maxay ku hormaraan caalamku qofka shakhsiga ah mas'uuliyad ayaa dalka ka saaran wuu u dhaartaa dalkiisa waa wada sirdoon maanta aniga haddaan wax yar geysto wax yar haddaan geysto booliis waxba ima odhanayo dawladdi ii iman mayso qof askari ah ima qabanayo shacabka iigu dhow baa qabanaya shacabka iigu dhow kaasa ay qabanaya maxaa inoo diiday inaga marka inaynu booliis wada noqono maxaa mas-uuliyaddii soomaaliyeed afar xabo booliiso dusha ka saaray maxaa dhammaanteed inaad CID wada noqotaan idiin diiday maxaa soomaaliya inuu ul iyo diirkeed inaad noqotaan idiin diiday war maxaad ka faa'iideen qarax maxaad ka faa'iideen kala qaybsanaan maxaad ka faa'iideen nacayb maxaad ka faa'iideen iska horimaad maxaad ka faa'iideen corruption iyo wax istaba marin iyo dowlad xumo maxaad ka faa'iideen dowlad la'aan maxaad ka faa'iideen dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya waa inay tallaabo cad oo degdeg ah ka qaadaa cid waliba oo lug ku leh waxaan la yaabay qofku markuu laadarka yahay laadarku qofku markuu yahay aad ugu ilbaxo tuuganimada aad markuu ilbaxo yahay wax waliba way ka suurtoogaan ninka aan hadda idin sheegaya mahadsalaad ee laadarnimada ku ilbaxay ninka laadarnimada ku ilbaxay qaraxa shalay markuu dhacay muusan joogin meeshu qaraxu ka dhacay markaasuu wuxuu yidhi gurigaan deganaaba meesha qaraxa u dhowaayo xoogaa dhaladay dhaladii baa yaro firar yar iga soo gaadhay dadka noocaasoo kale waa la yaqaanaa isagaa isxagxagtay wuxuu ugu talagalay si aan loo tuhunsan wuxuu ugu talagalay inuu dadka iska sii jeediyo wuxuu ugu talagalay in la yidhaahdo meesha uu qaraxa ku dhacay uga joogo isagaaba wax qabaye maxaa keenay inuu isagu ka dambeeyo si fiican baan u naqaanaa laadarada laadar iyo kaabalaadar baad kala tihiin mahad salaad iyo cumar cabdirashiid inta kalena waa laadar kalkaalo inta kalena waa laadar kalkaalo ninka taliyaha ciidanka ahee iscasilay shalay intuu barara tegay sababta looga qaaday xilka ayaa garanaya cid og maybe inaysan jirin dowladda way ka aamustay arrimo waxaa lagu soo koobay arrin shaksi ahaaneed bu isku casilay iskumuusan casilin laakiinse qabiil dartiisa isagoo qaranka u dhaartay isagoo taliye ciidana isagoo la rabo maadaaba uu yahay taliyihii ciidanka xogga dalka soomaaliyeed lana rabo in al-shabaab laga xoreeyo soomaaliya ayaa wuxuu uga soo horjeestay amaradii la siinayay dadka ka sarreeya isagoo qabiil dartii uga soo horkajeystay qabiilna qaran ma noqdo waxa leeyahay adeer qabiil meeshaan lagama yaqaane haddii aadan wixii qofka kaa sarreeya ku amro aadan ku dhaqaaqin dacagta rog intaan xilka laga qaadan muranku intuu socday buu barara tegay maybe gaadhiga xilligaas ba in lasoo diyaariyay ka hor in lasoo diyaariyana waa dhici kartaa gas control af gooyeysiin ka dheer buu kasoo galay gaadhigu muqdishaa la keenay waa lagu raray meel walbaa laga keenay etoobiya haddii la rabo laga keenay sunta meesha goysay etoobiya laga keenay maybe imaarad baa laga keenay dabadaha xitaa way nooga yimaadeen laakiinse maxaa nidhi gudinay ima aadan goyseen haddii aanu daabkaygu kugu jirin gudintu na lagu goynayo daabkeenna ku jira oo dadkeenna ku jira etoobiya iyo imaarad iyo sacuud waxba nooguma imanin eedaan u soo jeedinana annaga inaan dib isugu noqono ka wanaagsan annaga aan dib isugu noqono intaanu eed sacuudi iyo imaarad u jeedin lahayn caada qaatayaasha nagu dhex jira ee iimaankii laga qaaday nin bal ilaah baan kugu dhaarshee dowlad ku jira oo shacab u dhaartay
oo kitaab gacan saaray oo shacabkiisi ka waran, haddana dib ugu goodiyaya. Xagee lagu arkay shacabkiisiibu dib ugu hanjabaya iyo dowladdii ugu dhaartay? Bal qofkaas idinku micnaaya, idinku wax ku micnaaya? Bal nin intuu kitaab gacanta saaray oo shacabkayga iyo dadkayga iyo dalkaygan difaacaya badbaadinaya yidhi, berina intuu tuuladiisii tegay ku soo hanjabay, bartani waa bartii aan ka dumiyey dowladdiisii aad barre. Inaan tan ka dumiyaana waxba iguma aha. Soo qofkay xagtini gaadhaba isaga dusha in laga saara maaha, iyo intii ku ra'yiya isaga iyo intii ku ra'yiya ayaa qaraxana ka dambeysay. Waxba Soomaaliyaanan la marin habaabinin, shacabka Soomaaliyeed yaan laydin marin habaabinin. Marin habaabis 72 sanad kusoo jirteen. Xaqiiqada runtaa waynaad ogaataan, gacmahan aad iska qabsataan. Wallaahi haddii kale sasaad u dhammaanaysaan, sidii midkiinba maalin uu qabiilu taageerayo, sidii midkiinba maalin uu gacmaha ugu dhiganayo, siduu malaa'igiihay u caabudayo oo u leeyahay iida iida iida, waa adeerkay, waa ogay, waa kan, waa kan, waa kan. Adeerka ayaa uga ku badbaadiyo dee, waxa kuu qabta maanta. Waa adigan ooyaye oohintaada dan ka leeyahay. Dan kama laha oohintaada iyo dhimashadaada iyo dhaawacaaga midna. Saa kuuma bogeysteen. War Al-Shabaab Muqdisho ma joogto, indhaha kala fura. Muqdisho Al-Shabaab waa laga saara. Meel walba oo ay kasoo geli lahaayeenna way xidhanta. Checkpointi kastana waa la baaraya. Dadka Muqdisho jooga way ogyihiin taa. Haddaad adigu banaanka joogto aadan warka haynin. Kii afka cadaayo holan joogay, qaraxa maalinka horbuu lahaa, waxa dhaca waad ogaan doontaan. Way isku xidhan yihiin, waa xulufo mahadsalaad. Afcadaha holan joogay dadka soo caaya fiqi waa xulufo calooley dhammaantood way isku xidhan yihiin, hal xulufo weeyaan. Maxay u bahoobeen burburinta qaranka? Burburinta qaranku waa tee, ma in la dilayo farmaajaba, ma in la dilayo khayraba, ma in la dilayo dowladba? May, waa shacabka. Saad adiguna qabiil iska qalaanu nahay, iska cid baanu nahay. Qabiilkaygaad ujeeda ilaah iyo ogaada halka toonba hadda igu soo qoreeyo 100, maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa qabiilku difaaciye? Alla kuma cafiyo, haddaad maanta qabiilku waa ku difaacdo. Alla kuma cafiyo, kamana dembi sukaysid, dembigay galeenna mid ka mida ilaah yah kaaga dhigo. Ogow, waxaad kaloo ogaataa maanta dadkaas aan sheegay haddii aad qabiilku difaacayso, ayaga kama habeen sukaysid. Soomaaliyay maanta ayay tala idinla gudboon tahay. Ta maanta dhacdaha idinku filaato, cashar idinka dambeeyo aad sugtaan ma jiro. Cashar maanta idinka dambeeyayo aad sugtaan ma jiro. Idinkoo gacmaha isqabsada maxaa idin helaya? Oo aan qabiil iyo qashintoonna lahayn, oo caado qaata qabiil ku goodiyayo shafka garaacaya dhinacaad isaga leexisaan, maxaa idin helaya? War maxaad bi'inaysaan? Maxaa idinka lumaya? Waxba idinkama lumayaan, waxba idinkama halaabayaan. Baraadhiyo horumar waxaan ahayna kama helaysaan. Horumar iyo baraaro unbad ka helaysaan gacmaha oo aad isqabtaan qabsataan, oo qof kasta oo caado qaata oo kaa balaadara oo shafka qabiil kuugu garaacay inaad dhinac isaga leexiso. Fadlan dadka dowladda ku jira, dadka dowladda ku jira fiqi ugu horeeyo, mahad salaad ku xigo. Qashin iyo fadariyo 4.5 ma naqaane hana laga qabto, ma naqaano qashin iyo fadariyo 4.5 hana laga qabto. Sharcigu wuu qabanayaa qof intuu kitaab ku dhaartay, haddana shacabkiisa uu dhaartay usoo goodiyaya. Wuu qabanayaa sharcigu, xilna ma sii hayn karo. Ma aha dowladdu inay tiraahdo awood ma hayaan ku bahalkiyeeyo, ma aha inay tiraahdo. Shabaab kuwaasa anaga nagaga daran, shabaab caruur Soomaaliyeed oo la duufsaday bay ahaayeen, way fahmeen, way kasoo noqdeen. Waa magacuyaal maanta, magacuyaal weeyaan. Iyo meelaha ugu dambeysa oo tuulooyinka ah ay joogaan, ma joogaan magaalada Muqdisho. Magacuyaalka yar ee naflacaariga ah ee caalamku nagu soo dirayo weli, intii dhooniga ku qabtay, intii dhammaan jirtay ee layska horumarin jiray, isqarxin jirtay, waa qolada kasoo baxday maanta. Ee runtii iyo xaqiiqada ogaatay markay ku dhammaadeen, ma jiro maanta qof u dagaalamaya oo shacab ah, oo shacab Soomaaliyeedihi ma jiro. Intii iimaanku ka tegay hore mooyaane, run baan idiin sheegayaa, Soomaaliyay meesha la idinka bilaabay waa dowladda dhexdeeda. Tuugo kula taalana Soomaaliya waxay tirahdaa tabtaada ma weydo. Fadlan runta ha la ogaado, oo adigoo runta uga hays indha tirin, qabiilku yuusan indhaha kaa ridin, waa adeerkay hays odhanin, waxbaanu wadaagnaa hays odhanin. Kii dalkaaga xaraashay, kii dadkaaga laayaba wuu ka hortaagan yahay. Adigoo weliba leh waa ninkaygii aniga xilka ii hayay, adigoo weliba leh waa madaxweynahaygii, adigoo weliba leh waa ninkaan iska qabiilka ahayn, xaqayga ii soo dhicinayay, xaqu kuu soo dhicinayay. Ma inuu ummadda gumaadaabay ahay? Ma inaad maanta oydaabay ahay?
نووي عقلقة يا صومالية يا مسكحة هالشقيص مدني مدد ما أنت ويدان والله إني إذا ولقين هلين حداد ولق قبيل كسي تاجن تايود قف قبيله هرتاجن تاي حقيقة أت سجيسان حيتها قيب وين اللي باح له وحكة قاعتي مركان كإمادو سجد يطبعك قفي عن صوش يا مركان كإمادو قيب وين اللي باح له وحكة قاعتي شركة ذا أي هرمودو هالرئيسو أي ذهب شو الكحكتو إيه شركة ذا كله أو بدن أو جناصتها أو حاران كل ناحية أو حاران كم معاشي أو إنه قرح دعه أو إنه الدولة ده هنشبته أو إنه الشعب كهنشبان أو إنه ولقيت سا سيدي دتك تيه كل عالس كجد بكين ده بكوريتشي ده الدنيا أو نلشود أي كتير سنت هاي ليك الشعب ك نلشود واحد كتير سنت هاي ليك الشعب ك دت كاسي بلي آذن معها بلي آذن معها وإن لحراح في سيدو ده إيجا فلية هرمود قرح دالو إيجا فلية فدودي قرح مانتا وكانين كي مسؤول كاها هرمود أيام مانتا وحراح جنع ستضا جنع ستضا وهو الرئيسة لكن مليا جدا إيو أبابلك إيو عدو تنمدو الدولة ديكا ديح بلا أبانيسا وسيرا كتشرا حلبانا كتشرا فضلا قبيل إيو كرسي ما أنت كوسو علين ما يدتي أدويدي إن كلنا واد كويس هديات كوسي تاجناتو وح الله وحو كو قبانا يا مشرتو عد ما أنت عد ما أنت كاجا أبيه ليس بلان بلك يا بابا أكو هيستانا مشرتو دولته هي واكو أكو صا ولا كلا هر سنية عدو ولي بوا كارين عجا أنت كاجا سوريتي عدو ولي بوا يكو كلا هر سنة سواي هلي بنان يا البعثة بنان كنا هديك يا سيدي سومالي ميد قرا ميد قرا إذا فعلا ما أنت mid qura ina anfacda maanta mid qura ina anfacdana waa midnimo iyo dawladda kaligeed ah waan cid kale lahayn ina taageerto wax alla waxaad ku taageeri karto afkaaga ayaad ku taageeri kartaa sirdoon inaad noqotaad ku taageeri kartaa askari inaad qorto ayaad ku taageeri kartaa askarta inaad wax ka bixiso lacagta ee lagu qalabeynayo ayaad ku taageeri kartaa maanta taas ayaad ku badbaadi kartaa Soomaaliye mid kaliya aan ku badbaadi karnaa maanta waa taas hadii aynaan taas sameyna weynu baaba aynaay ogaada ummad aanan jiri jirin maanta haddii lagu guuleystay one day in lagu dilo 300 ku dhimato 3 kalena ku dhaawacanto maanta haday halka marayso maalin kalena in kumanaan la dilo filo haddad maanta ka midoobi weydaan qabiil qashin fadare wax alla wax uu ku taraya ma jirto wax alla wuxuu ku taraya ma jirto qof kasto qoto hun ka galo dhinac isaga leh midnimo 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 waad ku noolaanaysa laakiin kala qaybsanaan waad ku dhamaanaysa waad ku dhamaanaysa reerba oo yaa kulaha Soomaaliya isu soo kaca Soomaaliya isu soo kaca meel walba mudaharaad ka dhiga qof walba laba rakoco sunaatku gacmaha cirka u taag ilaahay u toobadkeen istiqfaarta badi dowladdaadana taageer taas ayaad ku badbaadaysaa wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh